kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saarku meel kabar daawo warkii ugu dambeeyey waa subaxnimo sabdi ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo been culus u sheegay golaha shacabka isla markaasina qayaanay 13 golaha aqalka sare ee gobolka banaadir hase ahaatee cumar finish ayaa asiga uu ka fiirsanay kusoo saxiixay shirki dhuusamareed si kastaba ha ahaatee 13 loo ballan qaaday magaalada muqdisho ama gobolka banaadir jeebka waxaa ku haysta madaxweyne farmaajo ilaa iminka lama sheegin waxaa la yidhi oo keliya aqalka sare waxaa soo magacaabayo maamul goboleeda dalka ayaa la yidhi 13 ayaa ku maqan si kastaba ahaatee golaha shacabka ayuu sidoo kale been ugu sheegay waxaana lagu baaqay golaha shacabka federaalka soomaaliya sidii ay u rideen ra-iisul wasaare khayre in ay madaxweyne farmaajo u ridaan wuxuu madaxweyne farmaajo golaha shacabka hortiisa ka sheegay inuu isla golaha kusoo celin doono wixii dhuusamareeb looga wada hadlo ee uusan soo qaadaynin go-aan uusan soo saxiixi doonin hase yeeshee heshiiska dhuusamareeb waxaa saaran saxiixa madaxweyne farmaajo uu qalinka ku duugay golaha shacbigane kama daba hadli karaan waxa uu madaxweyne farmaajo saxiixay halkaasi waxaa been cad oo uu golaha u sheegay si ugu talagal ah ayuu uga baxay heshiiskii ballantii uu kasoo qaaday golaha shacabka maxaa la gudboon golaha shacabka in ay ka yeelaan madaxweyne farmaajo wuxuu golaha shacabka ka hor sheegay isagoo xur ah inuu fulinayo heshiiskii baydhabo ee qof iyo cod ahay hase yeeshee hadda isaga oo og ayuu ka leexday oo ma jirto doorasho qof iyo cod ahay wuxuuba weliba khatar geliyey inay golaha ay cod ka dhex doontaan 301 qof oo adinka ayaaba welwelka idin saaran yahay maxay goluhu ka yeeli doonaan waa su-aal meesha taalla si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo inuu go-aan kula soo laabto golaha shacabka iska dhaafe xildhibaanada taageersan ayaa waxa uu geli qalqal maadaama xildhibaan kasta looga baahan yahay 301 qof inay codka kasoo helo wuxuu jebiyey wadajirka dalka oo waxaa lasoo saxiixay heshiisyo ay ka maqan yihiin puntland iyo jubbaland kuwaasi oo aan dhaqangelintooda looga maarmin loona dhaqmay sidii inaysanba jirin waana kala fogeyn dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ahi haddaba yaa qaadaya mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweyne farmaajo dhinaca kale waxa uu madaxweyne farmaajo ballantii uga baxay gobolka banaadir oo aqalka sare waxa uu qalinka ku duugay inay soo dooranayaan dowlad goboleedyada aaway 13 lala boodboodayay ee banaadir la siinayay yaa soo dooranayo mise isagaa gacantiisa kusoo xulanayo dhinaca kale xildhibaanada somalilan sidee loogu dooranayaa baarlamaan aan si isku mid ahi loo soo dooran isku awoodsa ula noqonayaan xildhibaanada qaab kale lagu soo doortay taasi ayaa su-aalka taagan waxaa sidoo kale fashil ahay guddoomiye cumar finish oo xataa oran waayey war aniga maxaa dadkayga ula noqdaa aaway 13 aad u sheegtay maadaama saxiixooda uu ka mid yahay saxiixyada boobka lagu xalaashiisan rabo madaxweyne isla markaasina cumar finish ayaa halkaasi asigana ku bariiqday si kastaba ha ahaatee cumar finish waa uu ka hadli waayey oo waa oran waayey aaway 13 gobolka banaadir yaa soo dooranayo maadaama uu cumar finish gobolka banaadir u saxiixay guud ahaan halkaani waxaa ka muuqda inuu kalsoonidii golaha shacbiga uu lumiyey madaxweyne farmaajo maadaama uu been u sheegay golaha taas oo ah xaaraan cad oo uu ku tala galay madaxweyne farmaajo waxaa horay uu u lumiyey kalsoonidii shacbiga soomaaliya tii aqalka sare oo iminka liicliiciisa iyo tan hadda golaha shacabka sidaa darteed iyada oo la eegayo qodobada badan oo dastuurka ah madaxweyne farmaajo uu ku tuntay waa in guddoomiyaha golaha shacbiga uu iskugu yeero golaha shacbiga shir aan caadi ahayn taladana ka wareejiyaan ka xayuubiyaan madaxweyne maxamed cabdillaahi farmaajo haddii taas uu guddoomiyaha ka wareego waa in xildhibaanada ay qaataan go-aankooda dalbadbaadinta isla markaasina muushin deg deg ah ay ka keenaan madaxweyne farmaajo si dalka uu u galo doorasho deg deg ahi oo madaxweyne la-aan ahi si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa gebi ahaanba la ogeyn inuu halkaasi kala dili doono xildhibaanada hase aatee xildhibaanada ayaa waxaa loogu baaqay inay marsiiyaan waddadii ra-iisul wasaare xasan cali khayre dhinaca kale 4 oo ku jiray shirka dhuusamareeb 3 oo dood iyo jahwareer abuuri kara isla markaasina arrintaasi aad u cakiraysa xaaladda dalka waxaa habeen hore lasoo gebagabeeyey shirka madaxda dowladda iyo dowladda maamul goboleedyada qaarkood uga socday caasimadda galmudug ee dhuusamareeb waxaana laga soo saaray ilaa 17 qodob qodobada shirka ka soo baxay ayaa qaarkood waxaa durba ka hadal hayn xoog leh iyo su-aalo u baahan jawaab halka qaar ka mid ahina lagu sheegay inuu xadgudub ku yahay aqalka sare iyo dastuurka dalka qodobada muranka sababi kara amaba keeni kara dooda iyo aragti kala duwan waxaa ka mid ahay 19 ee shirka ayaa sheegaya in doorashada looga dambeeyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyagoo kaashanaya
maamul goboleedyada qodobkani ayaa jebinaya shuruucda dalka sababtoo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka waajibkooda waa qabashada doorasho qof iyo cod ahi ama doorasho dadweyne ee ma ahayn awooddooda qabashada doorasho dadban ama nuuc kale ee doorasho. Laba qodobka 11aad ee shirkad dhuuso mareeb ayaa sheegaya in doorashada xildhibaanada aqalka sare dooran doonaan xildhibaanada maamul goboleedyada sida sanadkii 2016. Haddaba waxaa isweydiin leh yaa dooranaya kuraasta 13 xubnood ah ee gobolka Banaadir, mise mar kale ayuu gobolkani weydoonaa xuquuqdii siyaasadeed ee aqalka sare? Sidaan qodobkayna hore ku sheegna, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa dhulka la galay 13, ninka lagu magacaabo Cumar Finishna waa uu iska saxiixay asigoo matalaya gobolka Banaadir. 13aad ee shirka ayaa sheegaya in natiijada shirka dhuuso mareeb la horgeeyo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna meesha ka saareen madaxdii shirka awoodda aqalka sare iyagoo ku soo koobay oo keliya golaha shacabka baarlamaanka. 4aad ee shirka dhuuso mareeb ee sheegaya in codbixiyayaasha 3-5 kursi ee isku deegaanka ahi la isku dhafo lana gaarsiiyo 1,500 oo qof, waxayna dhammaantood u codeynayaan kuraasta degmadaas taal. Arintan ayaa sababi karta jahwareer iyo walaac ka yimaada musharaxiinta xildhibaanada ee deegaanka, maadaama uu cod ka raadsanayo dad ka badan 3 laabka erayada beeshiisa. Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay qaabdhicidii Axmed Madobe iyo Saciid Dani shirkii dhuuso mareeb go'aanadii kasoo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey, madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo oo maanta ka qayb galay munaasabadda lagu soo xirayo shirka dhuuso mareeb 3 oo maalmihii u dambeeyey ka socday magaalada dhuuso mareeb ee caasimadda Galmudug, ayaa ka hadlay qaabdhicidda shirkaasi ee maamulada Jubbaland iyo Puntland islamarkaasina aad loogu xumaaday. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa ka hadlay diidmada labadaasi maamul ee ku aadan shirka dhuuso mareeb, sheegay inay kaalin muhiim ahi ku leeyihiin shirweynahaasi isla markaasina uu aad uga xun yahay maqnaanshahooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan ka maarmin labada maamul ee ka maqan shirkaasi, oo iyagu sheegay inaysan marnaba aqbalaynin shirweyne aan la fulinaynin waxyaabihii la isku raaco ama laga soo saaro. Walaalaheen Puntland iyo Jubbaland waxaan leeyahay madasha waxbaa ku leedihiin, dad wanaagsanaa tihiin, waa nagu fog tihiin, waa ka xunnahay inaadan imaanin oo aadan xaadir ku ahaynin, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in shirar kale ay kala soo qaybgali doonaan maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, middaasi oo ka dhigan in shirka dhuuso mareeb 3 uu ka dambeeyo shirweyne kale. Waxaa aaminsanahay inaad dib noogu soo qaybgali doontaan fikradaha aad qabtaan, ma idinkan maaranno, waxaa u baahanahay awooddiina dhinac walba, haddii ay tahay maskax, xigmad iyo fikir, waxaa idinka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed idinka codsanayaan inaan isku nimaado, ayuu sidoo kale horaantii maanta yidhi. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaadacay ka qaybgalka shirweynaha dhuuso mareeb 3 oo lagu waday in heshiis loo dhan yahay looga gaaro nooca doorasho ee ka dhacayso dalka, iyada oo ay ka soo baxeen go'aamo hal dhinac ah oo aan loo dhammayn, ayay yidhaahdeen. Muranka ka dhashay arrimaha doorashooyinka ayaa xilligani maraya meel xasaasi ah, xilli ay si weyn isugu maandhaafsan yihiin saamilayda siyaasaddu nooca doorasho ee dalka ka dhacayso. Mana cadda in go'aamada ka soo baxay shirka dhuuso mareeb 3 ay noqon doonaan kuwo fula amase wax ka bedel dambe lagu sameeyo, maadaama uu madaxweynaha shirar dambe ka codsaday maamulada ka hor yimid shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo oo ka hadlay gabagabadii shirka dhuuso mareeb 3 ayaa sheegay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada isla qaateen in laga gudbo qaabkii hore ee qabiilka wax lagu dooran jiray. Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay in isaga iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka qayb galay shirarka dhuuso mareeb isku fahmeen in loo gudbo nidaamka xisbiyada badan oo doorashada soo socota lagu geli doono. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Dani iyo madaxweyne Axmed Madobe ayaa gebi ahaanba gacanta ku dhuftay wixii ka soo baxay halkaasi. Dhinaca kale, madaxweyne Waare waa in doorasho kasta loo diyaar garoobo. Madaxweynaha Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare oo ka qayb galay soo xiristii shirka wadatashiga dowladda federaalka ahi iyo dowladda xubnaha ka ah federaalka iyo gobolka Banaadir ayaa muujiyey sida loogama maarmaanka ay u tahay in mar walba laga shaqeeyo horumarinta dalka dhan walbo, waxaana heshiiska dhuuso mareeb uu tilmaamay mid taariikhi ah, ayuu yidhi.
madaxweynaha oo sii hadlaya ayaa ku ammaanay madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor iyo shacabka galmudug sida ay xil isaga saareen qabsoomidda shirarkii dhuusamareeb. Waxaan si gaar ah ugu baaqayaa reer galmudug in ay la shaqeeyaan oo ay garab istaagaan hogaamiyaha xilkaska ah ee dulqaadka badan axmed kaariye qoorqoor, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne waare ayaa sidoo kale mar uu ka hadlayay muhiimadda in mar walba doorasho kastaahi loo diyaar garooba, ayaa yidhi haddii aan hoteel shirka ku nahay habeenkii marka xisaabta la xidhayo intii shirkada ku ahayd hoteelka, qof kastaahi oo baangad iyo bastoola soo qaato oo yidhaahdo xisaabta waa in aan ku kala baxno, haddii habeen dhacdo habeen kale dhacdo, ma idinla tahay inuu habeen kale sii shaqaynayo oo lagu soo hiiran doono lana soo degi doono? Ma idinla tahay inta aan annaga isku sii jeedno kheyraadkeenii waa baylah 4 sano kasta marka la gaaro inaan dhalo qarsho ah isku jabsanno Soomaaliya in aan ka gudubno arrintaasi, ayuu yidhi.